dugsiga hoose dhexe ee sare ee Al-Ayn wuxuu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee sanadii 2015 laga hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxana xilligan wax ku barta ku dhawaad arday tiradooda lagu qiyaasay 1000 arday oo ku nool magaalada Baydhabo iyo Daafaheeda hasiyeeshe dugsiga Al-Ayn waxa uu kaalmo hore uu ka galay 30 iskuul ee ugu tayada wanaagsan xilli qiimeyn ay sameysay wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare maanta ayay ahayd mar aan booqasho ku tagay dugsiga Al-Ayn ee magaalada Baydhabo ayaan gudaha dugsiga waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Al-Ayn ee sanadkan rajada wanaagsan ka qaba ku guuleysiga imtixaanka sanad dugsiyeedka ee sanadkan iskuulkumay baa kabiiray 2015 dugsiga hoose ee dugsiga dhaxbo ee dugsiga saranta ka qaadi maashaalla geekniyeedan ka faa'iideedan ka faraxsan maadaama aan hadda ku sugan fasalka form 4 sanadkan ka dambeeyana maraha intee guulweyn ku sheeno fade waayo ardayda form 4 ka may balaaray eediyeeda meel raayse intee diirada la saar examaadka examadan ka adag oo dawladda qaadasoona neere maadaama sasataan in may barajeeyay intii ardayda form 4 ku tirsan fasalka form 4 ana intuu guul eedeen ku hooyina maalmiintan iyo may dadaal weyn bihaan sidiyoona ashareeyda oo dhamaaysadaan iyaga iyo dadaalka bihaan iyo sidii ninka guuleysan lahayn fasalka form 4 ninka gudub lahayn maamulaha kama hasni khayr la siyaa suuna dadaal weyn bihaay suuna sidii ninka guuleysan lahayn fasalka form 4 may baa sanadkii 2020 ilaa 2021 may baa fadaan intuu guuleyn ku deerna imtixaanka dawladda oo federaalka may baa nis diyaarayn sidii ninka gudub lahayn ee mistubteenka alaayn halka muuqada lahayd sanadkii geeda sadex halka muuqatiiba sanadkii may baa la ogeeyay may dheeraa inta la dhigto iskuulaadka siyaad bilood ama ku dhawaad ilaa 9 bilood in la dhigto lama bilood fasaaga guud la galo iyo hal bilood may leeyahay dhaxdhaxaad in may leeyahay nisfi ku dib oo may leeyahay tum ishan tamaal mad la fasaw guud ahaan adantii maadooyinka la gaado may baa waa siyaad bilood saas dartay maamulaha may baa diyaariyay buug oo may leeyahay oo tum ilama usbu oo ku kooban 4 bilood iyo tum ilama usbu kooban 4 bilood taana soo may leeyahay in shal qaado halkisin in qofku islaama buug iswal ka diyaari kor waa buugas oo ee 11 weeks your plan waa qorsheynta tum ilama usbu taasna may baan ka mahadsan waa maamulaha iskuulka oo markasna garab suran iyo macallimiinta dadaal badan biyaayeen inta ardayda oo markaas ugu deeran Nuruddin Abdullah Maxamed qudhiisu wuxuu ka mid yahay barayaasha wax ka dhiga dugsiga ayan hor dhigay su'aal ahayd bal sanadkan sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaanaadka sanadkan intee ardayda caawiyaan duruusta manaahijta sidoon leeyahayeen imtixaanaadka oo ay ku wajahan ardayda sida fasal siyaadadkii fasalka form 4 duruustan gabagabay lahayeen may weeli ardaygaasi imtixaan garan asugahay imtixaankaasi inantii onay toos maadooyinkaasi ilaan dhamaayo maadkaasintiisa dhamaaysadoo lumbaani maadooyinkaasi sidoon ka dhamaay lahayeen oo fancy lahayn oo imtixaankaasi inoon meel xeer sare ku deeri lahayn ardaydaasi walay buu ardaydan ka firfircoon nagad lahayn insha Allah taala Umar Hassan Aadan waa maamulaha guud ee dugsiga Al-Ayn ee Primary and Secondary School ayaan mar aan wax ka weydiyay waxa uu sharaxaad kooban oo ka bixiyay xaaladda guud ee dugsiga Higsigan kuma muhiimsan oo iskuulka oo lan furiya mayba kuma daya bulshadaana Soomaaliyeed may bajartay bulsho oo aad in jeel waxbarashada isla markaasna aan awoodo korno in iyo biyan fiiga iskoolka in iskoolka garab istaag isun suubi bulshada oo aad in jeel waxbarashada isla markaasna aan awoodo in fiigas iyo biyan markii uu fiirana ardayda sanadkii horna hadhaafni oo 2020 ilaa 2021 ardayda imtixaanka ninku qayb galay tiradii way badeerase 45 arday oo form 4 ah ardaydaas dadaal badan ay suubiyeen mayba dadaalsho ki idaha in iyo hanin hooyaan guulas oo ah in wasaaradda federaalka iyo xasaareen soddonka iskuul aan ka tay sareeyta Soomaaliya iskuulka Al-Aynna mayba ku galay kaalanta 27 soddonkaas iskuul oo la xasaari taasina mayba guulun aha dhammaan bahda reer Al-Ayn iyo guulun ah iyo waalidiinta ardaydaas saas oo kale isla fasalka 8-aad
maybe ku galay iskuulka kaalinta tobanaad markii tayada waxbarashada konfur galbeed iskuulaad si markii la fiiri taasina maybe ku maatsana ardayda markaas fasalka 8aad oo dugsiga dhexe iyo han gudubaayeen ha ku gudubaayeen dugsiga dhexe oo han gudubeen dugsiga sare sanadkan hadoon roogna maybe soo banay dadaal badan oo ardayda sanadkan 2021 2022 una gelini maybe kumadaha ardayda number 1 inuu ardayda uu koofar gareeyo manhajyo manhajyo oo dhan yaan koofar gareeyni tumi lamada maad may kalo ardayga in la socdaane in imtixaanaadka iskuulka qaado tusaale maybe la ku qaaday ardayga form 4 ka imtixaan bileed iyo imtixaan kale iskuulka leesada oo midterm-ka iyo ardayda lagu qaaday form 4-da ah ardayga natiijadiisa hooseeyte maybe la wadaagay waalidshay maybe ka jarnay tumanka inka dambeeyti bil Ramadaan oo Laylatul Qadri qof kastana Ilaahay walaa isku tuuga hele dadka haajaatyo lan walba dangalay ilaahayna may leeyahay wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi marka ardayga mayba laha in uu waalid shay needis giling su waalid ay ku farxi nafsidiis ku farxi maamul shay iskool ay ku farxi intaas oo dhan uu si suubi kor maamulka sare ee iskoolka Alcayn ayaa dadaalo ugu jira sidii ay ku soo saari lahaayeen arday tayo iyo tusaale u noqota jiilka soo koraya محمد يغسير جيتو وداني نيوز بيدابو